ururada bulshada rayidka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay dhaliil ugu jeediyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheikh Xasan Sharif Xasan Sheikh Aadan Nimca Maxamed Bashiir ayaa mar kale warbixintan inoo soo dirtay kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururada bulshada rayidka iyo siyaasiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhaweeyay kulan dhawaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalku ay dhaliil ku aadan xil gudashalaan ugu jeediyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheikh Aadan markii hadii la cadeeyo madaxweynaha Xuseen markuu wuxuu rabaa inaanay ka dambeynin ba Koonfur Galbeed inaanay iyada ka dambeynin ba ay isla dunto ama asaga la ujoogo ama ay dunto ayuu markaa oo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay marka inaan taana ka feejignaana ayaa loo baahan yahay annagu Sharif Xasan meesha aamison buu ku joogaa dadka walaalahay oo dhahay yaa qabuna hadda maamul aan nin dhisan maamulkun haddada dilla bano dhaaftana lankun buuqanka suu biideena markay ku dhahayaan macalin Sharif Xasan meesha waa lala leeyahay buuqna laguma samaynayo isagaba aamison buu ku joogaa aamisonna mandate caalami ay ku joogtaa marka langnin diyaarsan ma leh siday sheegayaan dadka jowhar markii ninkan la rida ayaa diyaarsanay cidna ma diyaarsanayn markii la rida Cabdikariim guule diyaar diyaarsanay cidna ma waxa taa inaa maskaxdeena ka bixsanaad rabaa nin walba oo hor fadhiyo Koonfur Galbeed ka yimid xaq buu u leeyahay inuu soo sharaxo qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo qaybihii kale ee kulanka ka qayb gashay oo sheegay inay sax yihiin dhammaan dhaliilaha loo jeediyey hogaamiye Sharif Xasan ayaa eedeymo fara badan oo xilgudasho la'aan ay ugu horreysa u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed marka waxa waaye digil imirifle wax u yaala dhulkan ma laha xaaladiisa waxaa lagala gorgortamayaa Shariif waxaa lagala gorgortamayaa war annaga nagu diray nagu kiciya haweenka iyaga dhinac walba ka jiidanaya nimanka waa wax jaabka loo soo buuxinaya waa naqaanaa siyaasiyiinta jaabka inta loo soo buuxiyo barnaamijkeena gudub annaga lix gobol aan degannahay saddex gobol waxaa nagu qaaday waxay tahay rag siyaasiyiin ah oo xildhibaanada federaalka ka mid yihiin hadda ay ku jiraan oo jaabka lagu hayo waxaan leeyahay soomaalida inta badan Koonfur Galbeed ku nool hal ereyaan u sheegayaa erigaas wax kale maahan hunuhunu hadal ma ah hunuhunu hadal ma ah maxaa laga wadaa haddaa maalin walba si hoos aan u hadalna anigii si wanaagsan ula hadli weyno maalin walba nagu kor soconaa marka ujeedada hadalkayga waxay tahay inaan kusoo gabagabeeyo ma jecli qof dhaqtara inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda laakiin baahida jirta in la istaabsiyo ama in la isdareensiiyo muhiim waaye caafimaad la'aan way ka jirtaa inta badan waxaan arkaa wadadan dheer ee Koonfur Galbeed tagta ay ka bilaabataa ishex afgooye x control ilaa gadaal dambe waxaan arkaysaa wax daadsan ama wax ku dhibaataysan wax kale ma aha waa faamiliga kasoo jeeda Koonfur Galbeed ama digil imirifle cid kaloo ku dhibaataysan ama maalin walba la leeyahay qaxooti hibil meeshan ku nool cid kale ma aha maxaa dhibaatada inoo keenay maxaa suurtagal ka dhigay inaan mar walba dadka ugu liidano waxaa suurtagal ka dhigi kara madaxweynaha waddanka hadda haysta madaxweynaha waxaa looga baahnaa inuu ka fikiro siyaasadda waddanka isbedelka ka dhacayo shacabka mar walba hadaa nooleysid adigana waa noolaanay laakiin maanta shacabkiisa markuu liiday oo dhulka la galay waxaan dareemi karnaa asagana inuu liidsan yahay madaxweynayaasha kale ee ka jira maamul goboleedyada asagaa ugu liitaran ahaantii Sharif Xasan Sheikh Aadan iyo inta lamidkiiba kuraas iyagu ma laha ummadda iskale markii loo liibtana way ahayn markii laga yaabo ka tagana waa inay baxaan kuwa ka dambeeyaana waa lan anigaygaana ha noqoto allahuma salli calaa maxamed Sharif Xasan Sheikh Aadan waxaan leeyahay waxay soomaalidu ku mahmahdaa nin guntoxun inuu wax qabsanaya la mooda haddaad guntigaaga isku laalaabto sidaa isku soo kuusto socoto waxaa lagu haysan inaad wax qarsanayso laga yaabo inaad dayaca tahay Nimca Maxamed Bashiir RTN magaalada Muqdisho.